السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مالي وناكسن قميص وناكسن ما توا مالي قميصة. فيديو قوا دبي ودياري لكن مسودين المالنتي أنسودين ربي ما شاء الله. وحان ربا مالتي إنا فيديو وان كاريغو محاقلك هردد مهم ويه مهمة نوعي أيو نقولك هردد قريو كلية هاي محا مهم وطهاي قولك هردد إنو هستو برنامج كينو تسيكو سابسانيا هاي ما شاء الله. وحان يوتيوب كينكو سو كورديان كو سو دراي إنا كهلو برنامجيو قريها قريغا وحان مهمو إيه آس آس كيسا واسلا قرانا سيدا قريها لو دكريشن قرايو أما واسلا قرانا سيدا نشقد قريغا لو سمي أما لو قرحيو لكن وحيانا وحاجيرو آس آس وي قريغا أو قولك أما فرنغا أما قولك أما مركز تقوبهايا مهم وياها إنو قريغا هايستا مركز مهم إنا إيه أطهاي إن متقانا أو قريغا هايستا هذا قريا اندقا مركاترا وحيانا ووري قدنس واسرير يا فرنغ إي تي في وعلابها المهوران كأيه مركب مؤكتهاي علابه وحاجيرو قولك هرددا مهمو إيه إنا هايستيد waxaan kala noo ku baraarugsaneen bulshadeena Soomaaliyeed oo marar badan aan ka hadlaa oo ar markii meelaha laga hadlo ama aan lagu soo darin in caafimaadku inuu gurigu ka qayb qaato caafimaadka hadda muraayadan aan ka dhex duubayo videogaana u jeediin muhiim ayay u tahay qolka hurdada in la dhigo muhiim ayay u tahay in qolka hurdada ay ku yeesto muraayad dheer ama darbi ay kuugu dhaganaato ama dhulka ku taalo laakiin waa muhiim in qolkaaga hurdada muraayad dheer ku taalo marka waxa uu maleysaa in bulshadeenu ku baraarugsaneen in guriga uu caafimaadka ka qayb qaato boqolkiiba konton qofka bini'aadanka masuu ogtaa qofka bini'aadanka inuu xanuunsan karo asagoona wax xanuun ku dhagareen asaguna aan iska dareemin inuu xanuun haysto laakiin markuu stresskaas iyo xanuunkaas maskaxdiis ka bato oo qofku negative uu noqonayo ama uu arkeeno qofka uu arkeeno negative yahay ama uusan mataqaanaa qof dadka la ima karo faransi baala qof dadka la ima karo adi buugii xaf Soomaali laakiin qof oo dadka la ima karo qof dhaxdhaxaad noqon karo dadku dhaxan qoon soo jira qof maanta negative ah waxyaalaha keeno waxa kamida in ma taqaana guriyaha problemiida ka jiro ah kamida inuu qofka bilaadka gurigiisa uu ku neesa karin video geenu adu madeera qolka chief kor barnaamij badan war qolka chief waxa muhiim ah oo ah geedahan geedkaas ee ubax qurxan wayna qolkaaga chief ku yaalo masha Allah nalkan hadda aan ku hayo waa muhiim qolka chief ka sababta ay tahay nalka lagu hurdi karo oo qolka iftiinka yarsiyo nalkan ma aha waa gulubka ku jira nalka oo lagu xiray shuma arfaayo inuu qolkaaga hurdada kaaga shidaad aad ay u fiican tahay sariirtaadana waxa muhiim ah inaad sidiisiba go'aad ku gogolatid bustaha korna aadan ka dhigtid haddii awoodid waxa kaloo jira kalarro la isticmaalo xilliga samarka daani kalarkan yellow iyo madow ku jiro yellowgaas aan u qaato waa kalarka xilliga samarka la isticmaalo laakiin muhiimadda ugu badan waa inuu ku cadaado go'aaga aa barbar kor ee si dhinacaada dhigi sida sirirtaada hurdada muhiim ayuu ku yahay waxa kaloo muhiim u ah qolka hurdada in la haysto xilliga samarka iyo xilliga fintarkaba daah cad daah cad waa inuu qolkaaga hurdada kuugu xirnaado subaxdina waa inuu iftiinka daahaas ka soo baxayo oo qolkaaga hurdada ku gali wallaahi hadda in la hadlayo sariirteeda video ku dul sameynaya maasha Allah daaqadii daah cad koran u daayay iftiinka daaqada ka soo galaayo shaqo haysta wallaahi waxa iga haysta inaas ka joogo naxariista iyo naacawda iyo qoraxas daaqadeeda ka soo galeysa caafimaadka iyo maskaxdeeda ku dareemeyso biliis ila baraaweeya inaa qolkaaga daaqadaada ku dhigsatid dad badan waxay dhihi doonaa abaase uga seexa karaa waa sabar geedkas da aan soo jiidaayo oo u jeediin ayaa qolka loo soo gataa ikeeya ayaa gado daaqadaada cabir geedkas u soo gado qolkaaga jiifka waa inaa ku xirataa daah cad oo weyd ah oo khafiifa subixina iftiinka daaqada ka soo baxay waa inuu wejigaada ku dhaco daaqada waa inay ku leedahay geedkaas madow haddaad iftiin ku seexa kari kor iskaga fiiq qolkaaga ha kuu lahaado iftiin daaqadiisa maasha Allah daaqada qolkaa loo furo waxaa kaloo muhiim u ah qolka hurdada inay yaalaan geedaha duftiga la yiraahdo oo carfaya yani daaqadeeda ii saaro rajiwaalka ama isagoo rajiwaal ahayna jiro oo qoryo qoryo leh waa muhiim ayuu u yahay qolkaaga hurdada inuu ku yaalo haddaada laba xabo awoodid dhigo hada hal xabar waa qasab ay raaxaysatid waxaa kaloo qasab ah inaad qolkaaga hurdada muraayada kuugu dhagan yihiin ama dhulka ku taala ku tiirsanaato ama derbiga kuugu dhaganaato qolka hurdada waxyaalaha u muhiimka oo laga maarmaanka u fiican waxaa kamida muraayadaha
waxaa kaloo kamida qolkaaga hurdada inuu ubax ku yaalo. Hadda aniga ubaxa baxaayo ma dhigani qolkayga hurdada, laakiin ubaxa cagaaranoo baxaayo qolka hurdada caafimaadiin uma fiicna. Ubaxyada kaloo rooska la yiraahdo oo dukaanka caadiga laga soo gado qolka hurdada ama daaqada waa saaran kartaa. Hadda ka aniga dhaladeeda igu jirna ma ahan ubax baxaayo, waa ubax qalalan laakiin caraf ayaa kasoo baxaysa. Go'a cadaanka ah guriga qolkaaga hurdada waa u muhiim. Aslanba waana lagu dhigaa iskuulada, waana lagu soo daraa in qolkaaga hurdada uu go'a cad iyo daaha cad oo qolka hurdada muhiim yahay. Ma og tahay farqiga u dhexeeya hoteelka iyo guriga? Hoteelku waa guri, laakiin farqiga u dhexeeya waxay tahay waxay isticmaalaan go'yaal isbishaal oo boqolkiiba boqol ka tara oo jirka u macaan. Waxaa kale isticmaalaa shukumaano cad, waxay isticmaalaan go'cad, waxay isticmaalaan daah iyo daaqad iyo ifeysa. Muhiim ayay kuu tahay gurigaaga daaqadiisa inuu iftiin kasoo galo oo sariirtaada iftiin qaadato. Muhiim ayay kuu tahay inuu qolkaaga muraayad kuu taalo. Hoteeladaba qolka muraayad qasab waa looga dhigaa, waa la dhigaa. Muhiim ayay kuu tahay in sariirtaada go cadaana aa ku gogashid. Sariirtaadu waa meesha guriga ugu muhiimsan, waana meesha diihaalkii iyo stareeskii maalintii uu kaaga ba-o. Haddaa qolkaaga hurdada markaa soo gashid aa cariiri dareentid inaysan maskaxdaada ku faraxsaneen, biliis iska gaar qolkaaga hurdadan iska samee. Qolka hurdada waxyaalaaadu badana u muhiima in la dhigto qofka bini-aadanka ahu dhigto. Kaarbeed cad inaa qolkaaga hurdada dhigato waa aad aydan u fiican tahay. Duftiga sada gacanta aan ku haayo ee rajwaalka la yidhaahda qolka hurdada asaguna muhiim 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 ayuu u yahay. Waxaa jira kalara samarka la isticmaalo cadaanka lagu darsan karo, laakiin markastaba daahaaga iyo go-a sariirta aad googlaysid inay cadaanku ahaato waa lama huraan, waana muhiim. Muhiimad aada u badan ayay nolosha ku leeyahay gurigu, gurigaagana waa noloshaada. Intaad dhiileed banaanka ayaa kusoo nafisaya ama gurigaa kasoo nafisaya, waxaa qurux badan inaad gurigaada gadaal u fiirisid ee waxa ka jiro, aa kala habeysid, dhar kala aruurisid, asaga kala habeysid. Qolkaaga hurdadana aa ka dhigatid hoteel. Ka warra haddaa hoteelka aad tegla qolkaaga hurdada ka dhigatid. Muraayadan taagan aada ayay muhiim ugu tahay qofka bini-aadanka inuu qolka hurdada ku haysto. Waa muraayada habeenkii markaa bijaamada gasho isku fiirinaysid, subaxdii markaa hurdada kasoo kaana sariirta gadaasheeda kuu taalo ay kuu fiican tahay, daaqaduna ay iftiin kuu leeda kuu ifeyso, muraayadana aad isku fiirisa aad ay u fiican tahay. Sariirta korkeeda laba muraayad inaa ku dhigsta iyadana way fiican tahay ladhaha koobadiinada korkeeda, laakiin gurigayaana muraayadaha laga badinin. Laba muraayad ka badan ama saddex muraayad ka badan qolkaaga hurdada waaweyn ha iskaga dhejinin. Haddaani qeyba afar muraayado yar igu dhigan tahay muraayadan istaagaana maba ka tagtaba, waa muraayadeeda aan wato. Qeyb weyn ayayna ku leedahay nolosheyda iyo gurigeyga. Gurigaaga saaxiib la noqo, noloshaadana saaxiib la noqo. Caafimaadkuna meelo badan ayuu tagaa. Caafimaadkaad keliya maaha inaanta dhakhtirtati daawo keliya aa cuntid, maaha. Muhiim ayay kuu leedahay inaad kalrada gabar iska ilaalisid. Muhiim ayayna kuu leedahay inaad qolkaaga hurdada iyo gurigaada aa muhiimada koobaad siisid caruurtaada iyo noloshaada. Waxaan rajaynayaa inuu hadalkaygu ku dhaco wax cun aa iga faa'iidid, isku dayna aa samaysid ood baraaweysa. Wax kasta waa la isku dayaa, waana la baraaweeyaa. Go'a cad ee sariirta lagu galaayo ikeeya wuu gadaa kasoo gado. Daahan hadda aniga ii xirno wado shulshulka cadaankaana ikeeya ayaa gado kasoo gado. Geeda lasoo jiidayana ikeeya ayaa haayo, habeenka ayaa soo jiidanaysaa soo gado. Inta aadan tegin ka horna daaqada odan kulugeena abaayo daaqada iska cabir, adiga iyo cabirkuna saaxiib noqo. Aniga kula hadlaayo intaan kuu faa'iideynayna waxaan kaa codsanayaa subscribe, like iyo share iyo commenti qurux badan. ii soo qor commenti haddaa hadalkayga ka heshay, haddaa su-aal qabtana commenti ii soo qor, haddaa tale ii wadid commentiga iigu soo qor. Mar kasta waan jeclaa in layla taliyo, lay tusaaleeyo, commentina laysoo qoro haddii aan wax una iga faa'iida ama aad su-aal rabtiin aa weydiisid. Waxyaalaha qolkayga hurdada yaala haddaa ka heshay commentiga iigu soo qor. Biliis marba haddaad meeshayda soo gasho abaayo oo ay daawanaysa inaad subscribe ii saartid, wax adima kaa dhibeyso anigana wax weyn ayay ii tartaa. Subscribe iyo like iyo share ayaa iga codsanayaa. Barnaamijyadeenana way noo soconayaan, gabdho badanna su-aalo ay iisoo qoreen ayaan insha allahu tacaala video kasoo sameyn doonaa. Maasha allah, qolka hurdada waxyaalaha oo muhiimka waa sheega waa muraayadaha, daaha cad, go-a cad, ubaxa iyo geedka carfaayo ee daaqada la saarto. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay inaa idaawanaysid, aniguna waa ku faraxsanahay inaad subscribe-ka leegta aad isiisiin. Maasha allah,
gurigeyga maasha Allah wuxuu heystaa daaqad wada geedi ah aad iyo aad ay u fiican tahay gurigaadu daaqadaas oo kale heysto haska qarina aduu san heysan xataa daaqadaada habeenka markaa seexanaysana geedkaadaas iftiinaya soo jiida insha allahu tacaala duftiga rajwaalkana kuma qasbanina isaga la garatid kuu waxaa jiro maasha allah caraafna ee raqiisna ah salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu la soco fiidiyaasheeda kale.